madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa warqadihii danjirnimo ka gudoomay safiirada wadamada koonfurta kuuriya iyo wadanka serbiya safiiradani oo madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa ayaa ugu horeyn waxa uu warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka dalka serbiya u fadhiisan doona caasimadda soomaaliya muqdisho madaxweynaha oo uga mahadceliyey waxa isaguna uu ka gudoomay warqadaha danjirnimo safiirka dalka koonfurta kuuriya u fadhiisan doona soomaaliya safiiradani ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaalo ay madaxweynayaashooda uga wadeen waxaanay dhammaantood sheegeen inay xoojinayaan xiriirka dalalkaasi kala dhexayn doona soomaaliya